Wararka ka imanaya aagagga kala duwan ee ka tirsan dalka Ukraine ayaa sheegaya in ciidamada Ruushku ay wadaan duqeymo aan kala joogsi lahayn iyo qabsashada goobo badan. Saraakiisha Raashiyaanka ayaa sheegay in hadafkoodu yahay qabsashada koonfurta Ukraine iyo furidda marinno muhiim ah oo dagaalada ku xidhmay. Balse inta aynaan u sii daadagin wararka kale ee Ruushka iyo Ukraine, aan eegno halka ay ku dambeeyeen ciidamada manaxayaasha loo yaqaano ee guutada Soomaalida ama Somali Battalion, oo ah garab military oo ka tirsan jabhad ka dagaalanta gobollada Daastiga ee bariga Ukraine, gobollada Donetska ee bariga Ukraine. Guutada Soomaalida ee Ruushku ku taageero waa cutubyo military oo ka tirsan isbahaysiga magaciisa loo soo gaabiyo KPR ee ka jira gobolka Donetska. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo bariga Ukraine ayaa sheegaya in guutada Soomaalida la arkayay iyadoo dhammaan calamo iyo ubaxyo ay ku soo dhaweynayaan dadweynaha gobolka Donetska, iyagoo oo markaa ka yimid dhanka magaalada go'doonsan ee Mariupol. Waxaa la rumaysan yahay inay qayb ka ahaayeen ciidamada Ruushka ee dhowaanahan hareereeyay Mariupol. Muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyay ayaa la arkayay ciidamada guutada Soomaalida ama Somali Battalion oo wada tira gawaadhida dagaalka ah, kuwa oo dadka dhinacyada wadooyinka safnaa gacmaha u hantinayay oo salaamayay. Wasiirka difaaca ee Ruushka, ninka lagu magacaabo Sirji, ayaa ku dhawaaqay in Mariupol ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee Ruushka. Dhanka kale, qiimeyn dhanka Serdon oo cusub ayaa lagu xaqiijiyay in militariga Ruushku ay weerar ku qaadeen dhowr jiho oo cusub oo ka tirsan Ukraine. Shirkadda yaxgacmeed oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa sheegtay in militariga Ruushku ay geeyeen unugyo cusub meel u dhow caasimadda Kiev. Sawirradii ugu dambeeyay ayaa muujinaya ciidamada Ruushka oo madaafiic ku garaacaya xaafada ku yaalla duleedka caasimadda. Guutadan lagu magacaabo Somali Battalion waa garab militari oo ka tirsan jabhad ka dagaalanta gobolka Donetska ee bariga Ukraine. Jabhaddan waxa ay qayb ka qaadanaysay dagaalka haatan ka socda Donbas ee Ukraine. Waxay dagaal kula jiraan ciidamada Ukraine. Dhammaantood waa muwaadiniin u dhashay Ukraine oo ma jiro qof Soomaali ah oo ka tirsani, balse magacaasuun ayay la baxeen. Hore waxaa guutadan loo oran jiray First Zebrate. Guutadan ayaa hore waxaa loo oran jiray First Zebrate Tank Battalion Soomaaliya. Waxaa hogaamin jiray taliye loo oran jiray Mikhail Talisteg. Waxa ay isugu yeedhaan kooxda manaxayaasha, waxaana hogaamiyahoodii Mikhail Talisteg u dhinta qaraxii sanadkii 2017 oo ku sugnaa gobolka Donetska. Waxaa la sheegay in guutadan ay tahay mid aad u hubaysan, xitaa waxa ay haystaan gawaadhida gaashaaman ee dagaalka, madaaficiye iyo gawaadhida xamuulka ee dagaalka. Dowladda Ukraine ayaa guutadan ku tilmaamta koox argagixisa ah oo baacsanaya ciidamada dowladda si la mid ah kooxaha kale ee ku kacsan xukuumadda ee gooni-goosadka. Guutadani waxa uu fadhigeedu yahay gobolka Donetsk iyo sidoo kale Makiivka. Warda Xasan, Telefishanka Horyaal. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.